guddida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa maanta kormeer ku tagay garoonka ay diyaaraduhu ka hadaan kana soo degan Ciqaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Ujeeddada ay kormeerkani u sameeyeen guddida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa waxay ahayd si ay u soo ogaadaan hawlaha shaqo ee ka socda garoonka ay diyaaraduhu ka hadaan kana soo degan Ciqaal International Airport. Waxaana si wada jira warbaahinta xogta ula wadaagay ku aadan kormeerkani ay sameeyeen guddida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland gudoomiyaha guddidaasi iyo sidoo kale maamulka madaarka Hargeysa. Waxaan idinka warbixinayaa anigoo ah Airport Manager-kii ama maamulaha madaarka Axmed Maxamed Carab, magacayguna Axmed Maxamed Carab. Shuruucan aad arkaysaan ama indhihiinna ku aragtaan horow muu jiri jirin oo waxyaabihii aanu soo kordhinay muddadan. Haddii alla idmaayo waxa weeyaan conveyor belt baa la yidhaa ama suunka shandadaha wareeji. Suunka shandadaha wareeji horow may jiri jirin oo dee waa lakooda dhereksano dee madaarka kulli intaa way isticmaalayseen. Mase imaka waanu soo kordhinay hore waxaanu isticmaali karnaynama muwaadiniina oo xamaaliina ayaa noo shaqayn jiray. Ilaahay khayra siiya, aanu waqti badan kala soo dabaalanay, iyagana aan aad ugu mahad celinayno. Imikoy dee tahay soo gaadhay waqtigeedii in la hirgeliyana dee waa arkaysaan oo indhihiinna ku aragtaan. Marka waan idin soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad xildhibaanada sharafta. Xildhibaanada sharafta leh ee maanta nagu soo booqday garoonka Ciqaal International Airport ee golaha guurtida, xildhibaanada golaha guurtida, marka hore waan idinka mahad celinaynaa booqashadiina iyo indhaindhaynta aad nagu soo ugu kurgasheen shaqada ka socota madaarka Ciqaal International Airport iyo waxyaabihii la soo kordhiyey inaa bal xogogaal uga noqotaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Xildhibaanada waxaan soo marinay goobo badan oo ayagu indhahooda kusoo arkeen uu ka mid yahay araafilka soo degayaasha ay dadku isticmaalaan oo ballaarin iyo wax ka bedel aanu ku samaynay sida mashiinka shandadaha wareejiya oo ah kuwaan hore uga jiri jirin madaarka iminka nagu cusub oonu hirgelinay, sidoo kale hoolka araafilka oonu iyadana ballaarin ku samaynay, mashiinka araafilka dhex yaalla eenu ugu talagalnay kontaroolka waxyaabaha kala duwan ee dadku sitaan in lagu kontaroolo hadday cashuuraadka tahay iyo hadday tahay maxaa la yidhaahday mukhaadaraadka dadka dee isticmaalaya ay la soo geliya garoonka ama waddanka doonaya inay la galaan oonu ku kontaroolno halka koowaad ee laga soo galo araafil terminalka. Kaasoo mashiinkaasoo wax badan naga taray oo ka airport ahaan aanu ku diirsanay waxyaabuhu noo kontaroolay ama noo suurageliyey. Sidoo kale iyaduna waxaan iminka joognaa ama aanu taagannahay ama aanu raysigan ku bixinaynaa annagii iyo xildhibaanada iyo agaasimo khadar waa v a b d publica ama mas-uuliyiinta qaranku isticmaalaye. Marka publicaba ka timaado mas-uuliyiinta qaranka lagu maamuusayo mas-uuliyiinta kala duwan sida xildhibaanadan iminka yag taagan oo kale, wasiirada, agaasimiyaasha iyo maxaa la yidhaahday odayaasha dhaqanka ee dee waddankeenna kula maamuuska. Intaasi waxaan ugu talagalnay inaanu ku qaabilo ama aanu ku soo dhaweyno. Sidoo kale v i b da hoose ee business launchka aanu soo dhaafnay waxaan ugu talagalnay ciddii doonaysa ama isticmaalaysa v i b da ama awooda inay isticmaalaso waa business launch, waa v a b da dadka magaranaysa ee ganacsatada iyo dadka kala duwan ee businessku ay marayaan. Kaana waanu soo marnay. Hadda waxaanu sii tusi doonaa ama aanu lugta u dambaysiin doonaa maxaa la yidhaahday qolalka aan ugu talagalnay inaanu ku kala fudaydino garoonka gudihiisa ee shaqada ka socota maalinba maalinta ka dambaysa xawli bay ku socotaa shaqadu, iyadoo meeshu ciriiri nagu noqotay ayaa waxaan ugu talagalnay inaanu airlineskii dibadda u saarno iyo hoteeladii iyo magaranaysa travel agencieskii intaba aanu dibadda u saarno si ay meeshu passengerka ugu noqoto magaranaysa meelde ay ku nafisaan oo ay si smuuda uga baxaan. Qolalkaasi waxaa isticmaalaysa aan idiin sheegay waa hoteelada dee waa facilitieska loo baahan yahay madaarka markuu soo dego hoteelkii doonaya xafiiskiisii buu leeyahay kaba soo qaad hoteel ba ambassador bay noogu dhawo ambassador baabay u socdaan kasoo qaad xafiisyada wuxuu ka eeganayaa dee ambassador xafiiskiisii buu eeganaya u arkayaa deetana buukakiisii haddii buuka kuu suurageli waayey markau soo socda inuu buuka garaysto dee xafiiskan u gelaya oo buuka garaysanaya ama looga adeegayaaba ay ka adeegayaan. Sidoo kale dee waxa iyaduna jirta travel agencieskii oo haddii tiket loo baahdo oo qofku emergency u baahdo halka ka goosan karo
waxa ay igu jiray airline key oo iyaguna tahay magaran saay wixii qaldama ay ugu saxaan adibaasan jirka wixii ka qaldama si loogu saxo oo iyaguna kamida oo isticmaalaya sidoo kale waxaan u baahanahay imi ka isticmaali doona Dar es Salaam bank oo iyaguna aan u baahanahay service ka tii madarka looga baahanyahay waa kamid banku ee qof baaba tagay oo u baahan lacag magaran saay xogaya halkan uga maaneen hin laakiin Dar es Salaam ka waxaan rajaynaynaa in ay magaran saay bankiga farato sidoo kale waxa magaran saayaduna intahabti oo ee magaran saay ee dabshil bank ayaa iyaduna qol ka qaado doonta oo magaran saay si ay adeegasi dadka isticmaalaya madarku adeeg dhameystiran madarka uga helaan ayaan ugu talagalay goobaha inaan dibada u saarno marka insha Allah taala xildhibaanadu aad u mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhaweynaynaa waxaan dileenaa xildhibaanada sharafta leh soo dhawaada halkan maanta waxaan ku nimaadaynaa gudiga joogtada golaha guurta jamhuuriyadda Soomaaliland oo u socota shaqadii ay qaranka u haysay si ay xogogaal ugu noqoto Igal Airport International Igal Airport ayaanu maanta halkan u nimi waxaanu nagu soo dhaweeyay ama maamulaha madaarka waxaana de muhiimada koowaad ama qadarinta koowaad waxaanu anagu markii hore waraaqda u soo qoranay maareeyaha airportada Jamhuuriyadda Soomaaliland Cumar Said isaga maamulaha nagu soo balamiyay in aanu inuu nasiyo hawshii qaranka ay u hayeen si wanaagsan oo dhinacyo badan u taabanaysa ayay hawshii qaranka ay u hayeen oo sheegeen anaguna waxa ay nasiinay warbixinta kooban ee dhinacyada badan taabanaysa ee ay nasiiyeen waxaanu gaarsiin doonaa golaweynihii si golaweynuhuna waajibaadkiisii dastuuriga ah uga guto waa maxamed xudeyfi CBA Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادكش بس واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها